wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray degmada Garadag. Wasiirka iyo wafdigiisan ayaa markay soo gaareen degmada Garadag waxay soo kormeereen dugsiyada waxbarashada ee degmada Garadag, kuwaas oo warbixin kooban ka siiyeen maamulka waxbarashada ee degmada Garadag. Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisan ayaa degmada waxaa ku soo dhaweeyey maamulka heer degmada degmada Garadag oo warkacayo maayorka degmada Garadag. Maanta halkan waxaan ku soo dhaweeyeynaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo baxda waxbarashada, kasoo qaybgalayaasha kale, iyaguna waxa weeyaan guddoonka waxbarashada iyo waxa weeyaan maamulka degmada uu ugu horeeyo warbixinkaas iyo iskuulka Garadag Secondary School, dugsiga sare Garadag. Waxaa ku jira arday ilaa 200 oo arday ah. Ka gudbo mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa kormeerka aad gobolka ku marayso, haddeerna aad nala joogto degmadii ugu horreysay ama degmada laga soo galo gobolka ee Garadag. Aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa kormeer howleedkaagan aad gobolka ku marayso berigii horena. Su-aasha wasiirkuna weydiiyey ee ah bal sidee baad uga mid noqoteen ten topka Somaliland, haddaan su-aasha sira dib taago, wasiir horta mid kale aan kugu bishaaraynayaa 15 sannadood u dambeeyay gobolka Sanaag anaga u sarreynay dugsiga sare degmada Garadag u sarreeyey. Waxa horeysa waxa weeyaan dee waxna kama soo hadhaan wax waliba waxay ku xidhan yihiin maamulka. Marka hore meesha waxaa ka jira maamul fiican oo maamulaha iskuulka iyo dee guddoomiyuhu aad iyo aad bay shaqadan uga waxa weeyaan halkan ay ardaydu inay soo gaadhaan dee qaybta ugu weyn bay leeyihiin. Talabaad waxa weeyaan xilli aan dee iskuullada laga shaqeyn mana anagu shaqeynaa una socda safar shaqo iyo xuquuqaal noqoshada sida u socdaan howlaha waxbarasho ee gobolka Sanaag haddeer uu soo gaadhay oo ay tahay degmadii koowaad ee aan anagu kusoo dhaweyno. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo inuu raadinayo xaqiiqada iyo sida waxbarashada ay u socoto. Ka degma Garadag ahaan wasiir, marka koowaad aad baan kugu soo dhaweyneynaa, mar labaadna waan kugu soo dhaweyneynaa iyo sida ay shaqadu u socoto iyo xilliga aad nala taagan tahay iyo xilliga aad baahiyaha ee ay xilli runtii waan kugu soo dhaweyneynaa mar labaad. Bacda soo dhaweyn, kolley iskuulkan wuxuu soo saaray asad badan. Labada iskuul iyagoo isku duuban waxay soo saareen asad badan. Waa dugsiga hoose dhexe oo bayskiya. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa sidoo kale ka warbixiyey ujeedka safarkoodan, islamarkaana duunaha ku dhaqan degmada Garadag uga mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee u sameeyey oo u baahan in baadhitaan lagu sameeyo oo meeshay gashana lagaga dabagalo. Mid waxa weeye iskuullo iyo malcaabado aan diiwaan gashanayn oo aanay dowladdu war u hayn baa ka dee maanta laga bilaabana fursadan aan ka faa'iidaysan iyo Soomaaliland oo dhan. Waxaan doonayaa inaan ahdo waalidiintu iskuul kasta waa inuu xafiiska ku dhajiyo gudihiisa ku dhajiyo meel la arkayo liisanka iskuulada gaarka iyo kuwa dowladdu leedahay iyo ka balcaamada mid waliba inuu halkaa ku dhajiyo. Waalidiinta Soomaaliland waxaan leeyahay markaad iskuulka qoraysaan ciyaalkiina haddaanu liisanku halkaa ku dhajisanayn liisan shaqaynaya oo aan dhicin inaydaan ciyaalkiina ka waa sharci darro in iskuul aanay dowladdu diiwaangelin iyo malcamad qur-aan ay dowladdu diiwaangelin oo aan liisan haysanin in arday lagu soo xareeyo. Oo madarsanayre warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Garadag.